ayadoo maalintii shalay una ahayd markii maxkamadda sare ee dastuuriga dalka soo jeedin ay ka soo saartay khilaafka ka taagan golaha wakiilada, isla markaana xildhibaanada aqalkaasi ugu baaqday in khilaafkooda gudahooda ku dhammaystaan, ay waxay maanta berbilow mudanayaasha guda galeen sidii khilaafkaasi ay u dhammaysan lahaayeen. Cali Yuusuf gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka wakiilada iyo Baashe Maxamed Faarax gudoomiyaha ilaa hadda lagu muransanyahay doorashadiisa ayaa si wada jira warbaahinta ula hadlay, iyagoona tilmaamay go'aamo la isla gartay isla markaana xildhibaanadu ay isla qaateen. Maanta unkow maaha, hore waa u dhici jirtay, laakiin nasiib wanaag qalbi wanaagsan bay labada dhinacba la yimaadeen oo ah in muslax la qaato. Kolkaa waxaa la isla gartay toddobaadkaasi in qolo waliba guddi ay iska soo saarto oo labada guddi ay wada hadlaan, toddobaadkaasina lagu dhammeeyo waxyaabahii lagu kala gedisnaa. Insha allahu saasayna ku dhammaan doontaa. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa waxoogay way ka warwarsanaayeen, goluhu waa golihiinnii, wax dhibaato jirtaa ma jirto, wax ka dhici doonaana ma jirto insha allah ee aan wanaag ahayn. Kolkaa maanta intii badnayd waanu dhammaynay, wuu wada hadlay, waa halkana lagu wada shaahay. Iclaan baanu bixinay maanta goluhu inuu fadhiisanayo. Si caadiyuna aad ogeydeen inaan weyg fasaxay golaha. Jirgudoonku markii uu la tashaday xubnihii labada dhinacba, markii aanu ogaanay cid gaarqaadasha jirta Sool iyo Sanaag, waxaanu isla karanay jirgudoon ahaan in golaha ilaa axadda dambe uu fasax galo. Wixii murannadii golaha jirayna in lagu dhammaystiro toddobada cashe ee goluhu fasaxay. Dhanka kalena waxa warfidiyanka isla xarunta aqalka baarlamaanka saaka kula hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Talyaan isagoona tilmaamay in dib xildhibaanadu isugu noqon doonaan maadaama go'aan ku aadan xalinta khilaafka in xildhibaanadu gudahooda ku dhammaystaan maxkamaddu ay ka soo saartay. Xaqiiqdiina waxa weeye, maxkamaddu waxay tidhi khilaafka dhexdiina idinku dhexdiina ka dhammaysta haddaad tihiin golaha wakiilada. Intaasi markay nagu soo noqotay, annagu bidixdaba bele kumaanu ogin, dib baa naloo ku soo celiyey, dib haddii naloo ku soo celiyeyna kadib markaanu is aragnay. Maanta xildhibaanada golaha wakiiladu ay kulmeen, waxay isla qaateen in muddada golaha dib loo dhigo laba guddina la magacaabo. Faisal Maxamed Aadan, Faisal FIFA TV, caalamiga Soomaali Cable, magaalada Hargeysa.